هوس ودعي دلب كان كي هوري وحو اها لبا بليون يليح بغل ماشي وهل كان كي هل بليون يليح بغل واحد دريمي كرتين هوس ودع وين او هل بليون عيا كجرو معنى هيدو معهن ان اي صومالي حالة ديادو كسي في عناني سوا كسي في عناني سايلاه دين كيس لكن حالة دي وان كجرنا لكن وحا ماشي كم مغطو إن Soomaaliya laga daalay waxay markaa meeshaasi na tusaysaa hadaanahay dawladda Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed inaan anagu isku tashano inaan dadkeena kaalmeyno dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dunida noo soo gurmanaysa markasta oo xaalad kasta la fiirinayso waad ogtihiin oo Soomaali waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray haddii aysan noo soo gurma lahayn in adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici lahayday oo Ilaahay uu naga badbaadiyay waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.